gorbachowga xisbiga mucaaradka ee wadan ayaa xalay toola kulan muhiim ah ku qabtay magaalada hargeysa halkaas oo ay ka soo qayb galeen madaxda xisbiga wadan gaar ahaan madaxa ololaha ee xisbiga mucaaradka ee wadan salbaan goodax sheef caaqal jambiir iyo maayirka magaalada hargeysa waxay dhamaantood iska doomareen muhiimada ay leedahay in loo diyaar garoobo doorashada soo socota 13 November waxaan idiin sheegayaa ilaahay wuxuu nagu gargaaray maanta xusbiga wadani taariikhda kamay dhicin xusbi ummadu mar saa wada raacdo madaxweyne xusbigiisii ay ka soo dareeraa saylici caawa wuxuu ka ceshoonaya inuu iscasilo ma haya xataa saylici anigu waxaa sugayaba markii ciyaalkiisu ka soo cararaan maanta muuse ummaddii isagoo eryanaya ayuu noo soo geliyey fadhfadhiista nasta iyagooda yiin raagaya marka maanta waxaan leeyahay war muusuhuba waa wadanayni qaaban shaqadu noo qabtay wax noo qabtaa ma jiro nin la oran jiray gaani baa berigii hore somalilan baa hore u kiciweydo ufaxid kan qabo dekedda ku dhac diiriyaa loo bixiyey eslan baa buuxsato ilaa baabuli tababarkii ciidamadii marka ninkana waxaanu leenahay war isagaaba horta dadkii maanta noo keenay idinkana waxaanu idinka rabnaa war ummaddii waynu haynaa oo salaadiintiisa baynu haynaa oo dadkii isaga soo doortay baa meesha maraya soo dhoweyn hadal wanaagsan iyo howlgal baa laynooga baahan yahay gurbajoogtana waxaan idinka rabnaa kollay intii muraaqabiinta gashee lasii qoonday way jiraan war marka kuyuga la gelayo waa cedceed waa kulayl waa 12 saacadood iyo dheeraad weliba ishana la kusoo kordhiyey waxay keenaysaa culays waayo 2 daqiiqa ah brosesku habsaamaya ishaasina waxay keenaysaa waxooga waxaan idin oran lahaa dadka biyaha laag taagnaada islaanta culus iyo ka curyaanka caawiya hay-ad garbaha dadka hubi in boolisku ay dhammaanayaan haddaad saluugtaan askarta oo coominayso dadka eryaysa iyo haddaad dareentaan wax qalad oo ay sameynayaan komishanku waxaad ku dadaashaan inaad markaba soo sheegtaan inta kambeynka inoo inoogu jirta kormeerka ee xisbiga dadka haddaan gaar u calaamadiyo anuu qurbaa diwaanigii gaaday oo ingiriiskan tigay qurbajoogto dhin horta saasay mudan yihiin laakiin qurbajoogtiina kale hayar xanaaqina ingiriiska gaar baanu la yar baxayaa waan yar xusayaa ingiriiskii beri dhoweyd baan tegey dadka meeshaa ku nool weligay intaa noolaayeen meel tegayey ee cimrigayga meel unaan tegey dad la nooca wallahi inaanan arka yacnii wixii anigu aan isu haystay waxaan ahayn baan ismooday wixii anigu aan isu haystay ee aan ahaa waxaan ahayn ayaan ismooday gaadhiga daaqadda walle inaanan furin waa layga furi jiray meesha horta wax ka roobadnayd dallayad baa lay qaadi jiray habluu ha u badnaadaan habluu si gooniya bay u xusan yihiin magaaladaa dadka ku dhaqan afar magaaloon tegey ingiriiska ingiriiska afar magaaloon tegey bini aadam ka karaamo iyo ixtiraam iyo soo dhoweyn sidii dhaqanka islaamka iyo soomaalida lagu yaqaanay meel aan tegey oo aan halka ahayn weliga walle inaanan ku arag waxaan u baahanahay wacyigelin dheeraada maanta kale meel aan tagnay dhalinyaradu badankoodu waxyaaba khaladi ayay fahasanaayeen dad badana waxaan maqlay lahaka arkoodii bay yimiyeen waxaan ka codsanayaa inaynu shaqadeena dardargelin ku darno oo aynu xaafadaha ku garaacno oo aynu sidii awalba loo shaqaynay si ka sii badan aanu shaqayno waxaan u soo dhaafnay inaanu shaqayno shaqada diyaar baanu nahay waxa laala iyo wixii naloo dirna waanu qabanaynaa xafladii quruxda badan leh ee qurbajoogta u samaysay aad iyo aad iyo aad badan u mahadsantihin walaalkay mustafa cabdillaahi oo markaanu halkaan joognana na garab taagan xaflad kastoo xisbigu leeyahay xildhibaan kasto aanu soo dhaweynno mar kasta na garab taagan xafladda qurux badanee noo qabtayna isna aad iyo aad buu mahadsanyahay dee wadani berigii hore markaan maqlay waxaan soo jiray kulayl dagaal mucaaradnimo waxbaa ka soo horreeya laakiin wadani intaan ku soo biiray farxad qosol nasasho warrati waa ku faraxsanay aad baan habdi ugu ahay qolyihii reer kulmiye iga dambeeyey degalcaska fadhiyeyna waxaan leeyahay war ka soo guuro nimcaday wadani bay taallaa insha allahu bismillaahi kariim kaalaya madaxweynaha somalilan isagana farrin baan halkan ugu dirayaa waxaan leeyahay qurbajoogga somalilan waxay ahaayeen lafdhabarta somalilan adaa xeradii iyo xeegaantiiba ka saaray adaa dabadda dhigay runtii annaguna maanta waxaan ku tusaynaa awooddeeda iyo cududeeda insha allahu bismillaahi kariim waxaad u timaadeen inaad ka hawl gashaan ood ka qayb qaadataan ololahan doorashada ee ka dhacaya ama isbeddel ka socda waddanka somalilan maalinkan maanta ah ee insha allah doorashada dhici doonta 13 November ayaad u timaadeen inaad ka qayb qaadataan marka laba farrimood baan difarayaa
mid waxa weeye anagu de waxa weeye halkaasan soo gaarsiinay idinkuna waxa hadhay dadkii dalkan dhisay xisbigana dhisay halkaan soo gaarsiiyay labadii wiiga ugu dambeeyay baan ku jirnaa oo aanu doonaynaa inaan dhisno dr maxamed cabdullaahi ciro iyo xisbiga wadani inaan dhisno oo soo saarno ayaan insha Allah aynu halkan isugu nimidnay idinkuna aad ka qayb qaadataan umaydaan inaad muraaqibiin kaliya noqotaan waxaan difarayaa oo aan kala daldaarmayaa oo aan ku codsanayaa maadaama uu tihiin qurbay kula joogi waqti badan aad ku soo lumiseen in aad kaga qayb qaadataan inaad noqotaan infantryga lugta oo aad goob walba taagnaataan qof walba goobta ugu dhowe isku qorayo oo isku qoro oo aad biyaha iyo raashinka iyo wax walba la taagnaataan dadkii noo fadhiya muraaqibinta ee ka shaqeynaya xafiisyada waxaan jecelahay inay ku tala gashaan qof waliba oo qurbo ka yimiday calal aqal inuu $100 ku iibiyo agabka oo aydan calan daydayin oo aydan shalaayda daydayin oo aydan stikerada daydayin oo aydan bilada daydayin qof walba inuu tago jetski inuu tago wixii agabay uu baahan yahay uu kaga qayb qaadanayo uu isagu shakhsiyan u daabacdo oo aydan xafiisyada ku soo iyo magaalada ku soo jabin ayaan ku codsanayaa oo agabkaasi aad diyaarsataan noolba tuuladu ka soo jeeday noolba degmadu ka soo jeeday uu tago oo isagoo agabkiisii iyo astaantii xisbiga wataa halkaasi uu ku qaybiyo caruurta iyo haweenka iyo dhalinyarada shaqeynaysa ee halkaasi ku codaynaysa aad u qaybisaan ayaan ka codsanayaa insha Allah. Dhanka kale maayirka Hargeysa ayaa ku canaantay qurbajooga inay kaalintii ay lahaayeen ay guntiga dhishaas ka dhigaan. waxaan la socdaa shaashadaha kala socdaa inta qof ay idin timaado sanadkii qof walibana wuxuu soo noqday isagoo faraxsan anigu taa maayirka ah waqti idin ma helin laakiin waan arkay dadka soo dhaweyseen qof kastana isagoo idin ka mahad sheeganay uu soo noqday anigoo dadkayga matalaya marka waxaan doonayaa inaan idinaado ku soo dhowaada magaaladiina iyo dalkiinaba waxaa tiin dad nagu qaaliya waxaa tiin dad dalkan abaal badan ku leh dalkan waa dhisateen waxa daar qurux badan ku taalla idinkaa iska soo dhistay dad badan oo ehelkiinaana waa soo biilisaan lacagtayna dhaqaaluhu ku wareegana idinka ayaa soo bixiya qaar badan oo idinka idin ka mid a waxbartayna aqoontooda u soo celiyaan oo dalkan in lagu dhiso aqoonta ayay u soo celiyaan maanta fariin weyn baad diraysaan marka aan ka imaado walaalkii mustafa qof qiimo badan oo qof kastaba abaal ku leh qoladayadii musharaxiinta ahayd markaan musharaxiinta ahayna qof walba wuxuu tali karayay taray maantana gartay inuu soo dhaweeyo qurbajoogta xisbiga ee waddanka kusoo laabanaysa ee u soo laabanaysa inay xisbigooda guul gaadhsiiyaan markaan isaga u mahadnaq walaal waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo imaatinkiina iyo joogistiina halkani yaanu idinla fududaanin fariin weyn baad diraysaan oo waxaad diraysaan inaad u timaadeen inaad codka bixisaan oo codka ka sokowna uu idinku joogo dhaqaalo fara badan halkanaad timaadaan tigir baad soo goosatay hudheel baad degan tahay baa laga yaabaa caruurtaadii baad ka timi ama xaajigaadi ood jecleyd baad ka timi ama marwadaadii ood jecleyd baad kaga timi London waxaa weyn baad bixinaysaan markaa waqti kasta oo midid kastaoo ka mida waqtigiin inuu luma maaha waxaa loo baahan yahay guusha laysma siiyo waynu guulaysanaynaa iyo 13 November baa laynoogu dhawaaqayaa iyo ummadan inay guulsha doonto aan diyaar u ahayn baa luqadda ku hadashaa guusha waa la doonaa waa loo tabcaa waa loo dhafraa waa loo soo jeedaa waa loo qayrmaa dadaalkeeda la doonayaa inaan la timaadaan inaan shaqaysaan baa la doonayaa magaalada Hargeysa qofkii u dhashayna ha joogo qofkii kalena sidii guddoomiyaha xisbigu jooga deegaanka uu dhasha ha tago xisbigu dee cod buu doonayaa cod baa lagu guulaysanay hadal lagu guulaysan maayo sawirna lagu guulaysan maayo waxaa la doonayaa sanduuqa in cod lagu soo ridaa la doonayaa waxaa la doonayaa in mise qof baad soo qancisay oo wacdaad la gashay oo xisbigana u codaynayaa la doonayaa lama rabo in waan iska joogay oo waan inuu xisbigan dhisayaa lama rabo waxaa kaloo iyadana muhiima qof kastaa inuu istiraa muhiima guddoomiyaha kambeenku si fiican buu arrintaa uga hadlay waxaad arkaysaa dad fara badan oo deydey iyo calaamaan iyo astaamo adeer qofkii awooda isagaa iibsanaya astaamihiisa iyo calaamadiisa gaarigana isagaa saaranaya xisbiguna wuxuu ku dadaalayaa dhallinyarada yar ee shaqayn inuu astaamaha iyo wixii xisbiga calaamadihiisa inuu gaarsiiyo ayaa la doonayaa qof kasta waxaa la rabaa doorkiisa inuu qaato ayaa la doonayaa
وحنا الربع برنامج كحسب جينا داخل ده وتفهمته إذا دكتور سؤالي كويديني يا روح يكون ولا يا محن وكود ورانا اتكيد وانت حسبي هذا كلية ورلا وأنا شريح كاري سدة وأنا كت شو هذا كاري سدة برجع قف فلبي كوجي هذا دوتو ها آخر يوم يلو يسوي إنجليزي أنا بقول صوم حي هذي أفسوالي وكوه هذا جاي برنامج كآخر وفهم فريق قادم نقو تبع ترى مركا قف كستمر كفريق تكرسيسو وعد كركو قر إنه وعد كوس وعد كإلى سينا يو تدار كاس على الدنيا هذا صحيح هذا الكيو بده بيعك اللي جاي بعيس نقيم وبناء وحين الدول نقدر كلين لبدلو حكمة معها إنه إنه أنا هي بالبهي بالبدلية لكن وحين الدول نا إنه نقدر كن دشنو وإنه كده نبدل ونكسب وهرو مرسن وإذا كروكسون أو كريسان كلنا ولان كريسان كل راح يسان كريسان ونوشة إنجليزي كويس تينو كلا إنا كويل كريسان أنا مو ما يراهن وحن إسلها قبو ما قبل تمرت لكن وحيا هيد ما قبتي بري دوين وشكة قبل قلبا نين ما يراه ولا شكة سنو ميزانية ده مجازر إنجليزي كوش كريسان وش هاي أدمي هو خصلة وهم سألوا حقوق ما كرتامو لمركا أرجع ريبوت أنا والريبوت كي ولو على إنجليزي ما رتب يعني سنة كي وحي على القبانية وحي نصاق علي لسود اللي تربى معايا لو راجي تبى تناد بيو قصلي يا ردا لعبت ميزانية ده وتهاي يا يا واحد دفك نقفل يا ناد بيو كل بديهن وحلاقي يا وا وتم هذا كتم عدل مجاله يروح كتمه إن مشهر كشغالة دول دوسك وبحابو يا ميزانية ده مجاله هالجيسة هذا لا يلا يساعد هاي يقشن كيلا وين يسكب قرمة حقا ودوية لنا واحد سنة دموي كي واحد عاشني إسكولة دي وانت أنا كي قاعد كلي نوا واحد عاشني قار كلوب دي ولا حاجة عاشني يا مساكين بدو والله هروم ملا ولا أكسوا ولا دشيو وما يلي دي بتاعي كوكا بين والله قرر راي بحي وحنا قبل كري ولا والله قط ودي ولا دلالي لكن ميسانين آعاد ويرمى له مش قينا يا وحين نشرب نضرب كي مرك ضد كلا هقصوا الموضوع إيه والبسمو إيه حكومة خروم علينا يسوع ضد كم ولا علينا يسوع ضد كم سياسة كورة طوخي دل كو كده يسدد ونعكسه ولا لهم هم مرض دل كان دي سنة يا إن المر كان مجالد العاصمة أنا عاصمة إن المر كده إنه هذا ده عاصمة ما هو بعملي روا إنه كله والله هيدا مجاهول إنه تع عاصمة لكن ده بقى العاصمة ده كله يدوم كبر نبتون ما ها عاصمة ولا الواحد دول لا وربنا الكوود ده بيسع أنت أنا نصي رجع عم بحيش غدا ولا له وإحنا أرك يا قف والبوحد مودا قف بوكسو يا إلا وش يقول بقمانه حسب النماذج ونساس معها قف كواين ويسو ويسترا دغاليه سيسكو درا قرات كيس سيسكو درا أصحاب له يقويس بله يقهل بله يحافظ بدقيا هذا القف هنا سوني لغدرا وحلقو الشيخو قف ولو ما أدو ويستر شغانا قبو وحقونا تيني وصولا إمكرنا نوى يقولوا إيه قول شنو واحد كوي مانس هذا تعب فربنا كوي مانس مركا ولا ليال تانا هلا سميو والبتشو قنا وانت حفلة دا مصطفى النجاية كانت حفلة دمبا حفلة دي نوقع انت هلا بطين نوقع فرح سلو قول كاني انت كور رئيسة انت كور رئيسة شغدين قبلنا مركا لكن هوش صوت معتو دي رجع سود ويسين عمال كل عيدين النجوم مقالة هانا بالها نقول ليدهين أيها إذا سود وين دون مركا سود حفلة حاجة دم بيت كقبل دولا لكن يمكى ساعات كستا عو عواني يا سبحان الله بدم الله هاي إن الله يرو تكن عبايا هاي عدنا دون عبايا هاي هم من أول سبحان الله عاون الجلوب هاي مركا هبين نظر دم حفلة وايرين لنا وشقت جينا نقول بالب نهبين كي قراعية نقربتي قراعية ندور كي قراعة الباب دبا وين نعود دورنا نعود بالبوك للجوليسين يا حلا البوك للجوليسين مايو صورنا البوك للجوليسين مايو على كل قط سلول البوك للجوليسين مايو عد كارل ترينا يعني كي عد هلا الجوليسين يا مركا قفلوا وين العد دون توب عد صاحب كا أصحاب تاعنا أنت تقانو إن السوق عصب عد هلكم كتو وحسب جرو عليهم أي على قد دنيا لما أنت الواحد ينور الشين يقول وعكسه دواتان أنا بقول إن شعل وحنا نقول يا ذو قحنا هاي وقتها يحلقة أنا بصوب بيجتن وحنا ده أوجا هاي إني ده موجود مبين إن دي شو ده وينه وحنا موجود ما ده إن الشقيسان أو عضون تان أو حسب جينا جول جارسيسان إلى هاي إني كنا وين نقول ناصر كولومبيا CBI TV أرجيسة